xubnaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka dooday hindisa sharciyadka la dagaalanka musuqmaasuqa iyagoo dhinaca kale su'aalo weydiiyay wasiirka cadaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo golaha hortagay faafaynta warkaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho ka soo dirtay Fadumo Cabdulqaadir Xasan wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Habukaati Xasan Xuseen Haaji ayaa maanta sanadarada baarlamaanka aqalka sare hor yimid kalfadhigan ayaana ahaa kalfadhigii afraad kulankiisa sideedaad ay maanta sanadarada baarlamaanka aqalka sare ku yeeshaan magaalada Muqdisho waxa uu shir gudoonka kulanka maanta ahaa Mudan Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoonka golaha aqalka sare waxaana ku weelinaya labadiisa ku xigeen kooramka xilwanaada soo xaadirtay ayaa ahaa 32 sanatar ajandaha waxa maanta looga arinsanayay ka doodista hindisa sharciyadka dhismaha gudiga la dagaalanka musuqmaasuqa markii kooramka furmay ayaa qaar ka mid ah sanatarada baarlamaanka aqalka sare waxay ka doodeen la dagaalanka musuqmaasuqa su'aalana waxay weydiiyeen wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kalfadhigan ka soo qayb galay kooramka 82aad faqradiisa koowaad gudiga wuxuu bilaabi kara baaritaan marka uu dhaco dambi musuqmaasuq ha ahaado mid uu asaga curiyay ama mid ku salaysan qodobka labaad ee ah ujeeddada xeerka loo sameeyay oo saddex qayb ka kooban number 1, 2, 3 waxaan ku dari lahaa qodob afaraad oo dhahayo kalsooni gelinta shacabka Soomaaliyeed ujeeddada loo sameeyay ee xeerka inay ka mid tahay adana oo qodob afaraad lagu daro la yiraahdo kalsooni gelinta shacabka Soomaaliyeed qodobka 22aad oo ah dadka lagu qaadi karo dambiyada musuqmaasuqa faqrada kha waxaa ku qoran dadka lagu qaaday waxaa ka mid ah musharax ka diiwaan gashan doorashada xafiis hay-ad dowladeed ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed intay isu yimaadaan nidaamka ayagoo raacaya guddoomiyihii xil ka qaadaan iyo ku-xigeenkiisii madaxweynaha inuu soo ogolaadaa loo baahnaana sooma haddii markii hore dekreti madaxweyne ay ku timid meeshaas su'aalaan ka qaba qodobka 15aad doorashada guddoomiyaha guddoomiyaha ku-xigeenka Abukaati Xasan Xuseen Haaji wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabay qaar ka mid ah su'aalaha ay sanatarada aqalka sare weydiiyeen ee ku qotantay arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa midda oo hadda sanataga ugu dambeeyay sheegay guddiga lama dhisin araaji rasmi ah oo la qabtayna hadda ma jirto dad hadda waraaqo isku wado maalin kasta keenay waa jirta lama dhihin maalintaasa codsigii la qabanayaa lama dhihin maalin la furay la go'aamiyey ma jirto sharci la ansaxinina guddi lamaba yaqliili karo waa macquul maaha sharcigiiba ma jira oo lagu dhisi lahaa shaqsigii oo guddigaas ka qayb noqon lahaa hadalkiisa ma yaalo waxaan u arkaa dood qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed looga danaynayo wixii aad ka bedelaysaan wixii kale brosesska ka dambeeya dabcan meesha haddii lagu ansaxiyo dastuurku ku qoran yahay qodobkiisa 82aad aqalka sarena mandatekiisa waay uu ku caad yahay dastuurka golaha shacabkana mandatekooda uu ku caad yahay wasaaraddana maadaama ayda sharcigan keentay labada gola markastaba diyaar bay u tahay inay ka jawaabto su'aalihii la soo weydiiyey Faadumo Cabdulqaadir Xasan wararka warbaahinta SBC magaalada Muqdisho.